قدوميها حسبك معارض كي وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو يوفتي وهجامين ايا يلغسود ويي مقالدة بروسلس يحرونتا دالك بلجيم وحان قدوميها سفر كي سكوه لين يي حقياها حق الإنسان كي يارماها وينكا مر وفاد مسعيد يان باصدر عبد الرساق ديناري واه ارقيق حسبك وطني وقابل سن ميدوغ يروب وحنا سودوينتا حبناهاني كهادلي مسؤولين تحسبك وطني دالك بلجيم وطني أهلا مرشح عمله وينها حسبك أنا عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن إرو يوم باسطور عبد الساق تجاري يمر وفاد مسعيد يوم أنا أهل قدوميها تغيرتا حسبك وطني يوم قدومي يكريجين قدومي غاسم جاء طمان ليرتي كتر سنين لاماك وين قدنك بيتش اللولا وحنا تفرح صلى يدينا نكسو دوينو قدوميها يقا حسبك معارك xamaanta noo sharafa inaan halka ku soo dhaweyno gudoomiyahayga xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciir Cabdiraxmaan iyo maxaa ku dhahdaa Faaduma Saciid iyo maxaa ku dhahdaa Dinaari marka waxaan rajaynayaa dhammaan inay jaaladii si fiican oo sharaf leh uga soo wada qayb qaatay iyo dhammaan laabihii xisbiga oo dhan kii dhallinyarta kii haweenka dhammaan si fiican uga socotay marka waxaan leenahay gudoomiye waqtigaas oo gaaminayso ay kula socoto Faaduma Saciid iyo Dinaari soo dhawaada ku soo dhawaada bilshan geestoodana mar wafaad masiciid ambaasador dinaari iyo gudoomiye cabdiraxmaan ciiro ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey iyagoona ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda iyadoo uu hogaaminayo waftiga gudoomiyuhu waxaan ka qaybgali doonaa shirar badan oo ay ka mid yihiin xarunta midowga yuru shirar ka qaybgali doono faaduma matal doonta xisbiga wadani iyaanii gudoomiyuhu ka qaybgali doona shir uu iman doono madaxweynihii jeermaanka african unionka oo ay nagusoo casumeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee bilja haddana waxaan ku soo dhaweynayaa xoqayaha cusub oo mar labaad u hambalyeynaya faaduma saciid oo dar hal loo magacaabay xoqayaha xuquuqda insaanka iyo arrimaha haweenka faaduma fallay doonta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن آدي أدوم هاد نقيات نيرة ذا إيو بدوميها إن سو دوي جزاك الله خيرا رمضان كريم Happy 18 May إلا إنه حكرتين إن عرفنا عنون مي أي وطن كنا أي أول نقطة وكر وقاعد دونا إن شاء الله بسم الله الكريم بدوميها كسو بسم الله الرحمن الرحيم لما أشلع بكثير تولن marka hore waxaan ku hambalyeynayaa xuska 18 May oo maalinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliland dalka Belgium gaar ahaana taageerayaasha xisbiga wadani dalka Belgium iyadoo ahayd maalin shaqo aan door shaqanimay waxaan uga mahadnaqaynaa runtii soo dhaweynta iyana ka soo fasta qaatay shaqooyinkooda si ay noo soo dhaweeyaan shacabiga Soomaaliland waxaa ku hambalyeynaya maalinta qaranka waxaa shacabiga Soomaaliland ugu baaqayaa dhammaantoodna kasta joogaan inay isgarab taagaan oo gacan siiyaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku jira inay daafacaan sharafta iyo qaranimada ugu dambeyntiina safarka gudoomiyaha ee qaaradda Yurub ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee uu si toos ah ula kulmayo taageerayaasha xisbigiisa tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada ee dabayaaqadii sanadkii hore ka qabsoontay Soomaaliland waxaana sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbigu inta ay ku sugan yihiin Yurub kulamo la xidhiidha geedi socodka dimuqraadiyadda iyo ictiraaf raadinta ee Soomaaliland la yeelan doonaan xubno sarsare oo ka tirsan midowga Yurub iyo madaxda dalalka Sweden, Denmark, Finland iyo Belgium waa Maxamed Cawad Maxamed Saab TV Gothenburg, Sweden.